waxaan ma madama ay tahay jaamacadu abaalmarin ay qofka ugu talagashay oo ay siisay abaalmarintaas waxaan ugu talagalnay inaan noqoto qofkii u qalmi lahaa yani mas-uuliyad badan ku fuuleysa buundada waa la helaa sax waaye annagana maanta waxaan markhaati ka nahay inaanu abaalmarintaas ku siino qof fiicanaa tahay laakiin xaqiiqada jirta iyo mas-uuliyadda meesha taallo waxaa la rabaa qofku inuu asagana isku noqdo oo mas-uuliyadiisa qaato soo u qaadanaa bulshada ku dhex jira inuu wax ku celiyaa rabnaa balaas ma qofku muku wax ku celinaysa hadda annaga lacagta ardayda bixinayeen waxaan ku baraynay haddana waxaan rabnaa inaan ardaygii wixii uu bixiyey aan ka bixinno oo ku celino oo mahadsantaa dhahno waxaana ugu talagalnay ardayda inay bartaan waxbixinta dadka ka hooseeya inay wax ku celiyaan weli waxay u baahan yihiin inay bixiyaanaan ka rabnaa waxaad u baahan tahay inaad dagdeg ugu celisi maxaa ardadaan ka rabnaa dadka ka hooseeya mustawa ahaan inay caawiyaanaan ka rabnaa laga bilaabo galaaska ilaa iyo guriga laga tago sababta isku mid ma aha dadku kala duwan yihiin laakiin baahidii waa qabaan qofba galaaska kula joogo caawimaad badan kaan raba inaad caawisaanaan ka rabnaa qofbaa guriga jooga oo laga yaabo inaad waxna akhrin waxna qorin laga yaaba asna in mas-uuliyadda laiska saaraa rabnaa xataa waalid waxaa jira laga yaabo laftigooda inay u baahan yihiin waxbarashadii iyo kobcintii intaasaan ka dhihi lahaa waalidkan waxaa le soo dhawaada waada mahadsantihiin annaga keliya waxaan ugu talagalnay in ardayda abaalmarintaas aan siino arday jaamacaddu ma u ballan qaadin waa run inay lacag u celinayso laakiin dadaalkoodaas dhiirigelintaasaan u samaynay waalidka muku waxaan rabnaa ayaguna ardadaas inay garab istaagaan meesha ay joogaanna ay kusii wadaan jaamacadduna waxay go-aansatay ama ay samayn jirtay sanadkiiba inay hal semester ka mida lacagtiisa ay ka shubto ardayga kaalinta u galay jaamacadda ama kuliyaddiisa marka waxaan rabnaa waalidkan arrintaas inay iyagana ogaadaan markhaati ay maanta ka noqdaan jaagii iyo dokumentigii iyo rasiidkii waa la siinaya timkan ku wareejina haduu aladno soo dhawaada raalin ahaada intaas oga bixi lahaa sacali waa kusoo wareejiyey oo maadsan tahay bismillahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu magacaygu waa samiire sheekh nuur aadan waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda balasma kuliyadda agriculturka waxaan ka mid noqday ardayda sanadkan kaalinta tobteenka ardayda sanadkan tobteenka ee gashay jaamacadda waxaana galay kaalinta koowaad dhammaan maamulka jaamacadda aad ay u mahadsan yihiin sida quruxda badan ay mar walba dadaalkeena inoogu muujiyaan thank you all bismillaahi raxmaan raxiim awalan asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu magacaygu cabdillaahi idris axmed dhigtaa jaamacadda balasma ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda balasma kuliyadda public administration allah ayaa mahad leh waxaan ka mid ahaa 10 arday ee ugu sarreysa dhanka darajada oo maanta lagu abaalmariyey hal semester oo free ah aad baan u mahad celinayaa dhammaan jaamacadda macalimiinteeda maamulkeeda iyo waxaan kaloo hambalyo u diraya ardaydan isla galnay kaalmahaana aad baad u mahadsan tihiin 1,100 jeer assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bismillaahi araxmaan araxiim alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah magagay weliba leera yihiin cabdisalaan sheesan cabdullaahi isaaq sheesan gaad weliba ku mid ahaa ardayda jaamacadda balasma khaasatan ardayda u baradaas kuliyadda beero weliba ku mid nagday yihiin ardayda onayto tobteenka galay 10 arday oon ku koreyd kaalmo jaamacadda balasma weliba noogu guuleysaday yihiin semester free ah macnaha lacagti oo semesterkeena biilahay intii macnaha si free ayaan ka dhigkada marka qabla kulay shay weliba u mahadiyay ilaahay subxaana watacaala oo iwaafajiy inaan usoo juudo mar labaad caafimaad oo maskaxiyan iyo jismiyan oon walkabarado isi marka labaad weliba aan mahadiyay yihiin waalidiintii oo taabi tirubeli marba haddeen waalidiinta yar imaku marag maalimiintii oo min elif amaale ilaa aherku aan geega taagan walhay bare marka khaasatan maamulka iyo macalimiinta jaamacadda balasma iyad iyadan ka mahadsantin barbaarintin iyo sida oo saroonayto isin walinbartan shukran jaziilan lakum xafidakum allahu warcaakum guud ahaan waalidiintan iyo macalimiintan asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu bismillah mahadway baan sugnaatay alla subxaana watacaala magacay waa balaare nuurti ibraahim cabdi weyba ka mid ahay jaamacadda balasma dhigadaas sidoo kaleba may dhigid fakultiga lanka soo agriculture beelaha ciidanka faraxsiinyo toobteenka ardayda sanadku inay ka mid noqday midii oo kale mayba mahad weliye semesterka friiga oo jaamacadda isiyaday intaasaan ka baxay insha allah bismillahi raxmaan raxiim magacay waa faysal nuur cusmaan waxaan ka tirsanahay ardayda kuliyadda medicine and surgery mbbs ugu horeyn waxaan u mahad celinaya allah subxaana watacaala awalan alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah
ali ii suurtageliyey inaan ka mid ahaado ardayda 10-ka ugu sareeya ee jaamacadda. Runtii ma sahlana adigoo arday medicine ah inaad ka gasho 10-ka ugu sareeya. Ugu horreyntii aad ugu faraxsanahay. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan maamulka jaamacadda Plasma oo dadaalkii aan bixiyey iyo tawfiiqdii Ilaahay igu siiyey semester free ah. Allah ayaa mahad iska leh. Waan u mahadcelinayaa dhammaan macalimiintii juhdi soo geliyey maamulka jaamacadda. Aad ugu mahadsan. Alxamdulillah. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مع السلام. مقعي هو حفص حسن حسين. كان ميد اه ارضي جامعه بلاسما خاصه كليه بابليك هيلث ولي بسمستر كسديدات. انت كدي ما انت وحن كميد اه ارضي جامعه او غشاي توبتينكا ولي بكالنت سديدات. انا انت ادي ادي فرحسن هاي ان ان كميد نقضوا ارضي توبتينكا. انت كدي وحن ادي هلكان او همبليانايا ارضي توبتينكا ايغلا قيب غلي بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. مقعي هو ياسر. كنا مدة أرضية بدكتاء جامعة بلاسما قرأهان especially كلية agriculture. وحن كم نخضي إن نسيب ويشتو أرضية دي قلي طوبتين كجامعة وحن قلي كالنتي تضوات أني قو جامعة أد أبو مدعين لايو برنامج كأي كدير قلنا أرضية دولة أو أه إن الأول مرية أرضية محلا كو أبو هرية أما waa ugu sareeya ee gala xallaha toobteenka ama rankinka ugu sareeya jaamacada. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa jaamacada, sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa asxaabta kale ee toobteenka ka soo muuqday. Dhammaan hambalyo ayaan leeyahay. Bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Anigu ah Cabdinaasir Maxamed Axmed, kana mid ah ardayda jaamacadda Plasma dhigata, khaasatan kuliyadda injineerinka especially telecommunication and electronic engineering. waxaan halkan mahadcelin khaas ah ugu dirayaa anoo yani ka mid noqday yani guuleystayaasha top 10ka yani ardada. sidoo kale waxaan halkan ugu mahadcelinayaa macallimiinteeda iyo waalidiinteeda oo juhdi badan geliyay. sidoo kale waxaan halkan mahadcelin gaar ah ugu dirayaa labadeeda waalid, sidoo kale macallimiinta yani khaasatan kuliyadda yani engineeringka oo diinka kuliyadda ka. sidoo kale waxaan yani aad ugu faraxsanahay in jaamacadda one semester ay free ga dhigto oo lacagta yani viga jaamacadda yani iga shubto. aad iyo aad u mahadsantiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.